bismillaahi raxmaani raxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xulashada h b n barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan waxaa dunida carabta iyo israa'iil laga xusayaa kontaasna guuridii ka soo wareegtay dagaalkii lixdii oktoobar ee dhex maray carabta iyo israa'eil dagaalkan oo masar ay qaaday uuna hoggaaminayay madaxweynihii masar awr saadaad islamarkaasna deegaano fara badan israa'iil looga qabsaday inkastoo markii dambe israa'iil dhul hor leh ay ka qabsatay carabta haddaba maxay tahay sababta dagaalkan loogu magacdalay guuldaradii iyo guushii carabta sidoo kale israa'iil xaggeeda maxaa ka soo gaaray gaar ahaan hadalladii ka soo yeeray madaxda israa'iil oo la yaabnaa sidii carabta xilligaasi ay u samaysay wax aan laga filayn oo ahayd inay jabiyean قدتك الدفاع اتكا اسرائيل معلومات كان اي نكفا فاقين دونا برنامج كما انت قد بنت برنامج كان وحق عنك قيستي شركة دا حوالد دا سفاري ريمت وشركت شركة حوالد دا وفدي قيدو يهيد دا الكيوكي سيادو هشو فافاهن رالا ونا أديك ستو اذيك سفاري ريمت بوقو سايت كا دا maxamed maxamud caddo o barnaamijka isku soo duway ayaa kadka ku jira maxamed konta sanaa laga joogaa dagaalkaasi magacyo kala duwanna waa loo yaqaanaa xagga carabta waxaa loog yaqaanaa maalmihii guusha guurdarada dad baa yiraahda israa-eil yomakabuur bay ugu yeertaa bal dib noo celi konta sano ka hor maxaa dhacayi oktoobrd ayaan sidaan hore ugu xusnay mar aan ka hadlaynay ashraf muraad oo ahaa gacanyarihii anwara sadaad islamarkaasna jamaal cabdinaasir uu sodag u ahaa in uu sir u dusiyey sida ay israaiil sheegatay dowladda israaiil waxa u qalday weerarka saacadda la soo qaadayo laakiin in weerar la soo qaadayo dowladda israa'iil waa ogeed ayadoo golaheeda wasiiradu ay shirayaan go-aanna ka qaadanayaan ciidankoodana heegan ay rabaan inay geliyaan maalin sabti ay ahayd ayaa weerarkan wuxuu bilowday kadada kadib labadii duhurnimo dagaalkaas waxaa ka horreeyey wuxuu ahaa dagaalkii afaraad ee isra'el iyo dhex mara carabta kun sagaal boqol afartan iyo sideedii ayaa waxaa diriray israa'il oo markaas la aas aasay iyo falastiiniyiinta kun sagaal oqo ontan iyo lidiina waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee swass ee lagu qarimeyey canaalka swass oo dawladda britiin e iyo e masar iyo إسرائيل أو دولة بريطن تاجرز أو دجال لحمري. دجال كأقول نحد أنت بدن أحوه هذا دجال كي لحد معلومات إن يكون بقول لحد نيته الضبادي أو عرب تصح اللي وجود جبي إسرائيل نا أي حق كقبستي سيناي كقبستي ودن كمصر غولان هايتس أي كقبستي أم بورلي غولان أي ستي. سوريا دانتا قلبيت ay ka qabsatay xukuumadda jordan oo markaa maamuli jirtay e marinka khaza oo ay militariga masar maamuli jireen laga qabsaday e dagaalkan marka oktoober dhacay e u aaatoay ddedii oktoober lxdeedii waxa u ahaa dagaal la yaabay sida masar ay u jebisay difaaci adkaa oo isra'il samaysatay muddo lxdan saacadood gudihiis difaacaasbarlef waxaa la yihaahdaa inuu kamid ahaa difaacyada ugu adag ee ebed militry uu samaysto in saacado kooban lagu jabsado dabaabaad fara badan e, taangiye fara badan baabuur kaflan fara badan iyo ciidan fara badan e, in dhinaca isra-iil laga laayo dagaalka isagoo meel xun maraya ayaa waxaa dhacday in suuriyana waxay ku guulaysatay inay buuraleyda goolan ay soo gasho dagaalka dagaal laba dhinac la ayuu ahaa israiil waxaa la sheegay dagaalkaas in khal khal weyn u galay haweeneedii raiisul wasaaraha ka ahayd

لنا أركي أه حسابات كي جري هي رأي غبين إسرائيل يتذكر دلالة كارير قلبيات كأيت حاجة رأ إنه بدن إسكب دلي مركلة فيريو تيرو تيو يعتاد يحب يحب أه تنجيدا وعورت الدبابات كه أه جنت حالدا أه وارك أكو سوق شيء مصر عد كسا يا عن قعان مصر نوحا لا آمن سنة مركز وحا حكومة جرية مدحوين السادات اول السادات كي قير اه إيه حرفة دا خدد دا يدقال كبا حد جيسا يمجيسا أي فجعي سكوري دي إسرائيل إيه ودا مدير ريال قلبات كحالا وإيا محمد ننكا مصر مركز نوكا حالي نوحا نوغن هاي سيدة واربحان تادينا كوتشرتي إنه يتشبه سي kbaalef oo lagu tilmaamoy inuu aha mid ka mida dhufaysyada ugu adka ee adduunka oo israa'eil ay lahayd carabta waxay ku qaadanaysaa sannado marka masar hadday xawligaasi samaysay oo ay jabisay difaacyadai israa'eil taasoo keentay sida ad sheegaysid inay qaylisay goldmayor raiisal wasaarahi israeil iyo sidoo kale wasiirkai gaashaandhiga moshdiyan dhammaantoodba ay leeyihiin awooddaan maynan arkin oo kale xaggee marka dhibaatadu ka timid maxaa keenayin xitaa loo gudba dhanka syriya oo qudusta bari la qabsado oo daanta galbeed la qabsado maxay ta xaggee marka dhibaatadu ka timid marka maraykanku ay soo gaartay fariinta ah israael in xaaladdeeda ay khatar ku jirto hubkii iyo difaacii iyo ciidamadii ku sugnaa sinai iyo ciidamadii ku sugnaa gollenheightna cagta lamariyey ayaa maraykanku waxa uu keenay hub lagu kiyaasay siddeed iyo labaatan kun oo tan deg deg u keenay si israa'il ay si degdega uga soo kabato ilaaha qaar waxay sheegayaan hubkaasi iyo waxaasoo dhan la keenay xataa waxtarkooda ma fiicnayn marka la fiiriyo dagaalka iyo sida u niijab uu dhaca israa'iiliinta lakiin si xabad joojin iyo nabadayn loo galo ayaa waxaa israa'il loo xagal daaciyey in ay isdifaacdo waxaa la sheegaa in laba xero ka mid aha xeryihii militariga masar in cagti la mariyey in golan heyghts ama buuraleydii golan suuriya dib looga qabsaday lana sii bara dheereeyey oo ilaa han boqol oo mitir

in dagaalkaas ay carabtu aad u gacan sareeyeen mar la weydiiyey sababta ku kasabtay xabad joojinta madaxweynihii hore exilliga dagaalkaasi u jiray anwarsaadaad waxa uu sheegay waxa isbedelay buu yihi cadowgii aan la dirirayni oo israa'iil ahaa cadowgiina wuxuu isu bedelay maraykanka maraykankana anaga lama diriri karno mustaqbalka caruurteenna ayaa khatar gelaya saasoy tahay qasab ayay noqotay buu yidi inay xaba joojinta aqbalo wixii markaas ka dambeeyana dhulkii masar wadahadal ayaa laga galay dhulkoodii oo dhan ayaa loo soo celiyey xataa wax yarkama maqnaa lakiin waxaa laleeyahay wixii ka dambeeyey e heshiiskaas uu galay anwarsaadad in masar uu isbeddel weyn ku yimid oo siyaasaddeedii boqol iyo siddeetan digrii <muchari> <muchari> ay wareegtay dagaalkii <muchari> asagoo hore u jeeday iyo guulihii ay gaartay iyo waxaa marka laga gudbo in dagaalkan ay israailiyinta ugu yeeraan yomal kabuur oo macnaheedu yahay maalintii weynayd iyo

in lagu dhaliilayay awar saadaad oo xitaa cirqigiisa bacdima u aha nin masaarida madooba carabtu ay lahaayeen ninkani carab ma ahan sababtaasbuu israaiil ula heshiiyey imikan waxaan u jeednaa sacuudiga ugu dambeeya wadahadalbaa socda israaeil in lagu sameeyo xiriir lala yeesho dhanka diblomaasiyadda oo meesha ay ka baxaysa carabtii oo dhan cadowtanimda israaeil ay u qabeen marka laga reebo dhowr wadan oo syriya ay ka mid tahay mara maxaa isbedelay marka konta sane kadib maanta meesha la joogo iyo xilligaas maxaase keenay in la yiraahdo saadaad keligiisa dhulkaaga qaado laakin intai kane dhulkooda lagu habsado marka la fiiriyo qaanuunka caalamigaa marka la fiiriyo qaraarada golaha ammaanka ee qaramada midoobe dhulka falastiiniyiinta laga haysto waxaa la aaminsan yahay in dhul حوج لو هستينو يهاي أه, تاريخ ديبلو دي بلافيريو أه, ودنك بريطن أما دولدة بريطن يا ما مول جرتي ديجانك أه, لو كهذا دولدة إسرائيل هاي كده سنتها فلسطينيتا سواها كاني إن دولدة بريطن هاي كبه حذوها هيد وحال لغو في اللعبة دولدة فالأرجح بحسو وخسارة حوج لو جستي dadkan maadaama ay ahaayeen dad yurub ku soo dhibaatooday oo dagaalkii labaadee adduunka laga soo ururiyey laguna soo gurayey xilligii ay dowladda britain maamuleysay dhulka falastiiniyinta in ay bilaabeen in ay is abaabulaan abaabulkaas is abaabuleenna dadkii falastiiniyiinta ahaa ee dhulka ku sugnaa ee hore u joogayna waxay ahaayeen dade aanan wax sharay u arkaynin laakiin markii la arkay in dowladda britanna lagu qasbayo inay meesha ka baxdo iyadoo oo aanan maamul fiican la dhisin ayay dowlad iskooda dhisteen isra'eil i wixii ka dambeeyena waxaa la bilaabay waliba dowladda maraykanka in ay si xoog laah u taageerto xagga milatariga xagga qalabka xagga tobabarka أه فلسطينيين تي أه الكود اللي جبرك يد قال كي كواد فلسطينيين تا يو إسرائيل نحن ملكوس صار بقول فلسطيني سديتي تتكن عد مقشة فلسطينيين تاع قدس اللي جبرك يي مركز, أه مركز أه أيه يعني أه اللي جبرك إلى حد درتان دت كاس وحيد الرقنيان إن أيه الكود كسر نقدان لود إسرائيل اللي ما أقوله لكن مركز لفيريو تاريخ تاسع دير كنت صار بقول فلسطيني إلى يمان تا فلسطينيين تمرننا مرنا بقى تم تنازلين الكودي هسا هاتا عربتا اه رياضي الاستعمالي وعه ايضا كاسرائيليين تا ايضا لاركي كرمها ايضا حوق لوي ايا دقال كاسي لحدي اكتوبر وماشي قصاري يولدي حوق وينيد او لاركينا وحالة باللعبة ان لو لا لوشو ان الكيه لقه يستلو دايو اه سوريا يجوردن iyo falastiniinta intooda kalana in hagadaamo iyo lugooyo lagu hayo dhulkiina sidii gobol gobol logu gousanayay hadda waad aragtaa dadka deegaamada looga sameeyey dhulka falastiniyinta meel laga soo celin karo mamarayaan dhulka falastiniyinta waa lakala qoqobay dhulkii beeraha ahaa dhulkii oo dhan waxaa la dejiyey dad ka yimid يوروب من الأكل الدوان حتى وحكي ما دين ودن كي تحت هؤلاء دي مركز حتى ما دخلنا رئيس وزراء كاهد إسرائيل وولد ميا وحكي سوجي دي ذلك ذلك أوكرانيا اه وحنا هاي رئيس وزراء أفراد اه ودن إسرائيل قفدو مرا هاي اه اه مردم بيا قفدو مرا رئيس وزراء كمان نقول اه إسرائيل مركز لفيريو حق الدولة اه نمدا دمرك ما دخلنا قدام رأيكن كولي جدا ليه قف مرة مدح كمان لكن بريتن سدح الرئيس الوزارة يا صامري مت حل بالكري أي الرئيس الوزارة هاي وحاك اه الله صامري اه مارغريت تاجر يو اه تريسي مي اه لكن اه حل قاس ودقال كالسعودي اه وحال أورانكرا إسرائيل وحابت بعد سي رئيس الوزارة داس مدامة أي udusisay maraykanka xaalad khatara in ay israa'eil ku soo fodmaxamd maxamuud cadde aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaashan way mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada hpn aad io aad baad daawadyaal ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waa inu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo waa imara lactury homs limited halkii aad degaysiyo hoygaad u baahnayd haddan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homeis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara luctury homeis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs limited halkudhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxa ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kinya kala xidhiir talefoonada shashadda kaaga muuqda